waxa magaalada Hargeysa laga hirgeliyay xaafad casri ah oo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Aragsan. Xaafadan ayaa ku taala agagaarka buurta kala jeexan ee galbeedka Hargeysa, waxaanay noqonaysaa xaafadii labaad ee muddo yar ku maalgeliyo bangiga Daarasalaam. Xaafadan Aragsan ayaa ah mid nashqadeedu ku cusub tahay dalka, iyadoo aana dhismayaasheedu fulisay shirkadda Kaabsan. Xaafadan ayaa leh deegaan bilixsan oo cagaaran, waxaana dadka dega ka heli doonaan dhammaan wax kasta oo nolosha fududeeya raaxana u yeela. Barxadda Aragsan oo ay ka qabsoontay xafladda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay fowladka bulshada. Mas-uuliyiin u hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo uu ku weheliyo wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, ganacsato, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta Daarasalaam Bank iyo Telesom Group ayaa ka warbixiyay xafladan Aragsan. Adduunkii maaliyadeed ee lagu dhisay iyo faa'iidada ay u soo kordhinayso caasimadda Soomaaliland. Waxa farxad weyn noo ah haddaan nahay bangiga Daarasalaam Bank in maanta wixii noo ahaa xamiga iyo maaratay markaan khayaalaysaga muuqday ay maanta noqdeen khayaalaskii horteena taagan. Waxaa lagu dhisay guryuhuna ay tahay hantida reer Hargeysa ee aan meel kale doonar iyo dad kale doonar qof soo darsanin. Waxaa kaloo iyadu farxad weyn noo ah in maaragtay dadkii maal gashaday iyaguna qaar badan oo ka mid ah halka joogaan oo iyaguna markii hore aanu dhisaanka iyo waxa tusaynay ay iyaguna lahaayeen balaa Hargeysa kama soo xoogo in lagu soo maaragtay laga dhiso xaalkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka uma badinayo qorshaha bankigu wuxuu yahay Daarasalaam in maaragtay dadka loo gacan qabto u yaali kari kari ee muddada dheer loo qabanayo oo maalgelinta bank uu sii bixiyo qofkuna uu sidii uu karayay isaga bixiyo isla markaana guriga laftiisa uu damaanada kolaateralku arrinta ugu weysana guriga laftiisa uu noqdo damaanadii. Markaas soo dhawaada maaha bank weyn ku mashquulsan yahay dadka aadka u ladan ee maaragtay kalaasana karaa kalaasyada kale iyagana waxaan u haynaa qorshe dhowaanaan soo bandhigi doono oo affordable houses ku yidhaahdaan qofku uu kari karo ilaa iyo maaragtay laga xalinayo housing problemka ka jira dhulkeeda hadii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana maaragtay bankigu uu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay inuu dadka sidoo kale waxyaalaha adeegyada oo dhan uu fidiyo maalgelintooda haduu qofku shaqaale yahay, haduu qofku ganacsada yahay, haddii dabada looga soo adeegayo, haddii dhul maaragtay buruka haysto meel kastoo shaara kaga jiro, haddii la haydhaahdo bangu diyaar buu ku yahay soo dhawaada dhammaantiin. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadda dhistay ee Kaabsan iyo injineeradooda ayaa ka waramay tayada dhismayaasha iyo qaabka horumarineed ee ay dalka ka wadaan. Diblomaasiyiinta Turkiga iyo Taiwan, macaamiishii Aragsan iyo guud ahaan macaamiisha shirkadda Telesom Group, ganacsatada Jamaal Cabdi afkooda ku hadlay oo iyagana si gaara u salaamayo ajiibida ayna soo ajiibeen hawlweynaha dhammaantiin, waxaan leeyahay ku soo dhawaada Aragsan iyo deegaanka wanaagsan ee quruxda badan ku soo dhawaada. Runtii goor gaaban erigay taabo, waxaan jecelahay inaan in yar hoos dhigno oo aan idin yaro fahansiiyo mashruucan iyo wuxuu ka kooban yahay. Runtii sida horan loo sheegay ee gudoomiye ku-xigeenku ku sheegay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay lix iyo lixdan guri oo ka kooban halkii guriba dabaqii hoose iyo kii sare, garoon faloorkii iyo feeras faloorkii buu ka kooban yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa oo qol walba uu xamaamka gudaha ku leeyahay. Waxaa kaloo wataa fadhigii iyo cuntadii, waxaa kaloo wataa laba kijin oo kala dambeeya ayuu wataa. Wuxuu wataa beertii oo runtii xagga dambe loo sameeyey na wuu wataa. Waxaa runtii mashruucani wataa uu muxuu kaga duwan yahay. Waxaa runtii laga yaabaa in la yidhaahdo Hargeysa guryaha waa laga dhisaa, Hargeysa waa dhismasaa, daa walba way socotay, dhismuhu aad buu socdaa, maxaa sida loogu buunbuuniyey. Runtii waxaan jecelay inaan idin xasuusiyo uun maxaa cusub, wixii cusub inaynu ku farxno oo runtii aynu samayno in dalkeennu uu horumaro, laguna dayno waxa wanaagsan. Runtii waxaa cusub
إن أي شرطو ديغان ديغان ودددقين وضاد كانت الدوان أيهين إلي سويها دين وأي ودددقين وهذا رسول كبحي وقبكي وكبحي أردتها لبعضهم في جار مبونات لبدا كوية سويها يحوي سوى جار وحال موكر لكال كرانا يقران طوال أمر مكاو حالها وانتقريشن يسحكم يوالليمو يجار ونات ضاد كانت الدوان ومغادو كانت وكيب إن أي رمتي سويها دين وأي ودددقين ولكن هذا المكان يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك marka ninka reesheeyo oo qoronaya reetariiqana oo community aan ka jiro oo bisnay halka waxa filaya dadka ka soo baxay ee ku faali doona ee ree aragtay isku ahaayeen arunto insha Allah subhanahu wa ta'ala oo qotoon marko baa yelaa baa yeesu dhaabtoon ee mahadna qiyaan hadii aan eego dhinaca tayada ama quality sidaba ay milada يجب ان يكون هناك حلول تغير او سميع وانا تصرفتي ان ادويه او كبور اسكتسان كارين اسوغون انجنان هاي ويقول بوضع من يهوب او اخره كتب حيالي كان قدنيو آدو فرده انه كتب لالنطا او الالنطا تريد اي كلف انا نشكران جانبك هي موقت كننو قفايدين وحن نشكران اطوطي او دورني ان ايهين قدنيوغا وقفانو انا ادويه وحادثة طبقي سنو دمجي سمر قد اكتون تاريخ الملادة واحد شري اسفد الواوي تبيلات عي دوفانات عي اللي عبوه تتايبي تايين ادوية كلمة الوطن سأل وحاي رن وقع شامنو وحان ورنكرا وحانو اسني اخيرا قبلي الرسوة بيتا وقطن بين مرابات لمستطحات واندين مهام رقيا احمد كلاس شامع او كميده ضدكي ايبسدي قريها ayaa madasha ka sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin xaafadan cusub oo horeen aan ku hadlay magaca maamisha xaafada tan aragsan inaan umahadarno shirkadda Tadison kaabsan ya aragsan oo dib u iska saaray dhamaystirka mashruuca ballaaran oo isleeyahay urux weyn iyo bilic weyn soo kordhisay caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxaa ka roon jacayl aan ku hadlayo magaca dadka halka soo degi doona hadii aad leeyahay inaan shirkadda ku koobabino waxa faraha badan ee qurxa badan ee dhisteen waxay u baahanahay in service-ka la joogteeyo oo aanu service-ku ismo kaliya naga dhamaanin oo si joogto ah dadku ugu waldeego markay noqoto nalka biyaha gaaska waxa lagu karsado nabadgelyada wadooyinka jardiinooyinka meelaha loogu talagalay jimicsiga waxaa soo dhigo in baahan yihiin dayactir joogta ah iyo ka shaqayn joogta ah oo hadii la dhammeeyaan halkaa lagaga halin dhinaca kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa hadalka ku horumaray wasiirka ganacsiga maxamuud sacad saajin iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga jamaal caydiid iyo mas-uuliyiin kale waxa weeye waa horumar baabiya oo moogtahay kusoo kordhay shabaabka aada u qurux badan lana jaanqaaday caalamka dalkiisa hawli waxay ka taagan waa la qurxiyey waa la dhistay qofku gurigiisa waxaa laga yaabaa inuu mas-uul ka rabo dalkiisa waxa weeyaan mandaqadu inay wada nadiif ahaato ayaa muhiima waxaa ka markii loo la sheegiyey dadkeedu أما عالم إيش تقول بس كعالم هو كل اللي ما إيش تقول إيه وياك كسر هي أنا كبار أكتر وحال يجينا بوقت أجينا وصير في سك قطع ده أجنبي إنه قد تكلم أنا سكر البيبل فلان أجنبي شكر عام بس كنا يجتمع بس واحد كذا إيش أتوقع كيسان تلر إنه يبرك كسبه ما نظافتي وأنا أدفع لي ما راح نوم عليها
ماركسي انت تكلمي لي يا عبدالله يرسل لك يقرا بطاطا وحينما هتلاقينا شركة التلسوم سوق الكسي حتى عرضها لمستقلاتيشن كان وحكم بالتالي يهوتي تبن كيني هوري هاي حافظها كمقومن وكما يعاون إلينا حافظها لموضة مرادو وفكر ليه وحوها البحنو يوضا نواشينا سوق الكسي نادبا لكم هتلاقينا يهيني نوفضوا ديان يهيني نومر قليان دار السلام باك ايا بشي هوري سيدانو كالي دافوري حافظ در روكسان او كهير جليي ديگان كان مسالها اي كوفورتا هرگيسا انتي عاو الشرف وين يا فرحب دلانتين قطعي انا قصو اي قلنو دافورتا شيء اللي حدن كوريا قصو اي تلقصو كورينا يبلع يا قروف القوارئ يا معادي الله يسكو عن آلية مطاقنا شكد تنصابرتي وحتركي دانا انتي حاول اقعبانا ايه يوكري مثل اي جرتي ايه وكبرو دركو قالك بحسود اشتيوا مدوانات لان فاتو سيكا عسكو مامرو وبيسيار موافران هايستو اما هي راجستو سيو نسر مامشو قلبو كاري كرا آلية دانو مطاقنا عطيت هاي سوطلكا تلقى صعلا وحكستو اللي ما اخترك على قيتو يتقاطا عطيت هاي هورمركا عاوة تدور نسو كل ورا نسو فوري ورمتي صار الشيء وشير ريسو مالا يأنت كلا يحصمالك وارشي مانطق هرقى السوم مولا لبت ريسو مولونا قبيل أحمد ديرية سي بي تي في هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121